jabuuti waxay ka dhintay in Soomaaliland horumarkeeda iyada waxa uuna ugu daran Soomaaliland horumarta dekadeed shaqeyso erbooddeed shaqeeya habarna waa sidaas leeg dhibaato la soo kafakaysay marka aad buu fiicnaa safar wuxuu ahaa aad loogu diirsaday ogol weyn dhaliyay waa dad badan baa been iska dhaadhicinaya olaha madaxweynuhu ma tegi karo barcama dhaafi karo been been waxaasaan maqlin laakiin waa kii dee meel walba tegey madaxweynuhu ilaa xuduudihii ilaa meel walba waa kii tegey gobol walba tegey marka wuxuu ahaa safar aada u guulaystay waayo aada u xiiso badan waana wuxuu ahaa mid lagu kulanti wacaro wanaagsan daawadayaal meel walba daafaha dunida kaga sugan tihiin kuna soo dhawaada waraysi gaara oo aan la yeelanay gudoomiyaha dalladda Soomaaliland ee Yurubta dhexe mudane Maxamed Xasan ee gudoomiye waan ku soo dhaweynaa ugu horreyn telefishinka qaranka Soomaaliland ee su-aasha koobaad haddaan ku weydiiyo xaaladaha guud ee Soomaaliland maxaad kala socotaa? Asalaamu calaykum, waxaa halkan ka hadlaya Maxamed Xasan Aadan, anigoo ah gudoomiyaha jaaliyadda dhexe ee Yurub, ururkaasoonu muddo dhexdaasa samaynay. Marka howlahan qabanna waa howlaha caadiga ee had iyo jeer danta guud ee Soomaaliland iyo dadka Yurub degan inaan isku xidhno. In badanna waan kasoo shaqeynno ururada jira ama ururkaas Soomaaliland France ahaado ama kii Yurub ha ahaado xalowxii waxaan ka shaqeynay danta guud ee Soomaaliland had iyo jeer waxaanan ahay dadka aada u daneeya inay Soomaaliland horumarto oo ay arrimaheeda qabsato marka aad baan ugu mahadnaqayaa adiga iyo telefishinka Soomaaliland ee nala soo xiriiray ama na wareystay gaar ahaan aniga doonaya haddayna bal su-aalo gaara idinka jawaabo marka haddii aad weydiisay su-aasha ugu horreysa waxa weeyaan xaaladda guud ee Soomaaliland xaaladda guud ee Soomaaliland waxa weeyaan waxay ku jirtaa kala guur iyadoo doorashooyin inagu soo socdaan iyadoo heshiiskii aynu la galay Itoobiya ee kumeelgaadhka aan weli la saxeexin marka waxaan rajaynayaa xaaladda guud inay marka dambe wanaag ku dhammaan doonto iminka laakiin waxay ku jirtaa kala guur oo maaragtay way kala miirmaysa oo doorashooyinka laakiin waddanku aada buu hore u maray wax badan baa u qabsoomay xag walba waxba uga qabsoomay dhibaatooyin way inagu yimaadeen laakiin waynu kasoo kabanay maasha allah baan anigu arkaa inay Soomaaliland inta ay joogto inay kasii wanaajiso una ay u baahan tahay iyo inay halkaa hore uga sii qaado oo ay hore u socoto xagga dhaqaalaha xagga siyaasadda waxaana haboon un maartay in waxa dhexdeenna aynu iska ilaalino hadiyo jeer waxyaabaha dhibaatada inagu keena waxa ka mid a qabyaalada waxa weeyaan siyaasiyiinteennii baa qabiilkii ka tegila oo ku meereysanaya uun qabiil oo mabaadii xisbiyadii aanu samaysanay mabaadii inoomay keenin mabdaoodii wax noqday qabiil iyo reebel baa ii soo galay iyo reebel baa iga baxay iyo reebel markaan waxaan ka dardaarayaa taa inaynu iska yarayno nimanka siyaasiyiintiina ay bedelaan tabtan ah qabiilka uun ay kusoo meereysanayaan dadka shicibkii way wanaagsan yihiin waana shaqaysanayaan iyagaana dowladooda iyo dadkooda garab taagan dowladduna way dadaalaysaa inay dadkeeda wax u qabato marka taa intaasaan kusoo koobaya waad mahadsan tahay gudoomiye su-aasha labaad haddaan ku weydiiyo weerarada maamulka soomaaliya ay ku hayso Soomaaliland iyo weliba sidoo kale badda jabuuti ay siinayso Itoobiya siyadoo aragtaa haddii aan u gudbo su-aashaada labaad ee ah weerarka Soomaaliya iyo Jabuuti ay ku soo qaadeen Soomaaliland ee xagga badda iyo xag walba iyo cirba cir iyo dhulba waxa weeyaan uun waxaanay weligoodba way jireen ee innagaa dabcaynay oo moodaynay af beenbeena iyo qabow iyo siyaasad gaaban laynagula dhaqmayay marka waxa weeyaan way caddaysteen uun wixii uurka kaga jiray uunbay caddaysteen innagana waxay noo noqonaysaa uun cashar waayo waynu isdhiganay dadkan mabaynaan ogeyn xaalkooda jabuuti waxay ka xuntahay uun Soomaaliland horumarkeeda iyadoo waxa uuna ugu daran Soomaaliland horumarta dekadeed shaqeyso erbooddeed shaqeeya habarna waa sidaas leeg dhibaatay la soo kafakacaysay iminka oo wax yar ay u soo bidhaamayaanna waxay istiruun Soomaaliland yaanay ku dhaafin ee lugta qabo marka waa xaasidnimo loo heshiiyey uun waxalla waxay ka qaadayaanna ma jirto waxa weeyaan uun maarta xin iyo xaasidnimo uun baanu arkaa marka insha allah taana waynu ka gudbi waxaana weeyaan inagu inaanu isku xidhanno inagu khilaafka gudaheena iyo siyaasadda iyo waxaan aynu isku murmayno inaynu yarayno oo qabyaaladda yarayno oo gudaheena iska hagaajino
سينو عدقو إنو سوى دولي ساقع إلنو عدو والبا وقات كانو وانو هبكي إنو هلقن كستيتنات كي كصاب لغن ديب لغن نقضاه وضيادو تاليان سياسيين تاليان هرين تلدتشيا هذا وحي مستقبل كودا وضا إلا شدان واحد وقاتاين إسكود دينيين إسكو ميل إلهي كوابوري marka aynaanay dagaal iyo qabiil iyo wax lagu soo dhex dhunto ay iska fogeeyaan oo ay isku duubni guud sameeyaan oo doorashooyinka u diyaar garoobaan difaaca qarankana u diyaar garoobaan laynaga adkaan maayo haddaynu isku duubnaano inagu oo horeba waynu soo kharajinay wixii ka waaweynaa iminkana qola xamar joogto halkaa ku xidhan oo iyagoo aan xamarba soo dhaafayn afkooda soo gaadhayn iyo jabuuti oo haysto nin dictator oo isaga waqtigiisii dhammaystay oo dadkii oo dhan ciilay oo meel walba cidhiidhi kaga jira labadaa midna waxba inaga qaadi maayo marka waxaa haboon inaynu isku duubnaano inagu wadatashi sameyno dad had iyo jeer la doorto guurtiya oo ka dhexdhexaada siyaasadda ka dhexdhexaada dhaqaalaha ka dhexdhexaada oo dadku waxaa inagu batay danaysigii wixii la odhan jiray ama qof wax yar lagu shubanayo meel walba ka hadlaya waxaasoo dhan inta la dhaafo dadkii la kala sooco wixii danta guuda laysku raaco wixii aan danta guud ahayna aan layska daayo ugu dambeyntii guddoomiye oo adigoo mahadsan madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxau gobollada Soomaaliland ku marayay safaro kala duwan sidee kula muuqdeen safarka madaxweynuhu safarka madaxweynaha waxaan u arkaa mid guulaystay oo dadka moralkooda sare u soo qaaday oo dadkuna aad ugu farxeen waana arkayseen meel walba sidii loogu soo dhaweeyey dibadbentii layska dhaadhicinayay ahayd madaxweynuhu ma tegi karo burco madaxweynuhu ceergaabo ma tegi karo madaxweynuhu halkaa ma tegi karo waaki meel walba maray ay socotay maarata aad iyo aad dadkuna ay u soo dhaweeyeen marka waxaa safar guulaystay oo moralka dadka iyo madaxweynahaba sare u soo qaaday waxaana muujinaysaa madaxweynuhu inuu maaratay weli dalka ka taliyo oo dadka iyo dadkiisuba ku xidhan yihiin marka aada buu u fiicnaa safar wuxuu ahaa aada loogu diirsaday oo guul weyn dhaliyay buu ahaa oo dad badan baa been iska dhaadhicinaya oo laha madaxweynuhu ma tegi karo burca ma dhaafi karo beenbeen waxaasaan maqlayn laakiin waa kii dee meel walba tegay madaxweynuhu ilaa xuduudihii ilaa meel walba waa kii tegay gobol walba tegay marka wuxuu ahaa safar aada u guulaystay waayo oo aada u xiiso badan waana wuxuu ahaa mid lagu guulaystay buu ahaayo maaratay dadka iyo dadkana madaxweynuhu soo dhageystay waxay hayaan waxay tabanayaan waxay ku kordhin karaan aad baad u mahadsan tahay daawadayaalkaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha dalladda Soomaaliland ee Yurubta dhexe mudane Maxamed Xasan guddoomiye waanu kaga mahadcelinaynaa waraysigan aad baad u mahadsan tahay